السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كاني واشبكة دورك إجراتي في قدوبة آد حلقاني داوان دونتان نوحا كاميدا شاقدي هيادة نبسوغي دا ياسر دونك قرانك السومالية دا نيسا و حلقاني دا يعانك دي مركي أغا سميهي هيادة سيمهد محمد سلاد و حوغة ساري أرمها سياسة دا يوحك بدلك دستورك اسلامر كان ويسكغا دقا قاية هوليه ورورينتا ما ملكا كوميلغار كاه ASSC قاتمو او كويدي يي دولاد دحي سوماليا اني ولي اولاد دق ميسو سيدا اني خوص تغان سومالي لان يدو مشاريع دو دينا لغد جيي مغالا دهار جيسا دولاد دا سوماليو غرب وحاوفي دي سيدا ليردي سومالييد اي لغا قاضي حيبها بدوينت هنديا اسلامر كان اي قعانتا كودغان عيدا مدى بدا دلك هنديا iyagoo ku jira falal burcad badeenimo waxana hadda dawladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysa in dhalinyaradaasi xukunkooda ka dib loo soo wareejiyo Soomaaliya Ra'iisul Wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya oo si kulul uga jawaabay qoraalkii ay dhawaan wada jirka u soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Sharif iyo farmaajo ee ka dhanka hadda dawladda Xasan Sheikh Maxamuud waxaan kala idin soo gudbin doonaa falcelin cara leh oo ka dhalatay qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Soomaaliya qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaha awood leh raali ka noqdo diyaar garowba saaxiibayaal isku soo noqod haboon markale halkani waa Garaad TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka la ay ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan ogeysiis muhiim ah ma doonaysaa barashada quraanka kariimka oo gaar ah dumarka iyo caruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta quraanka kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka hadaba daawadayaal isqoristu way socotaa waxaana kala xiriirtaa taleefannada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsApp-ka ii imooga aan ku bilaabay waxa xilligani walaac xoogan laga muujinayaa dayacaad ku timid shaqadii hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA kadib markii agaasimihii hay'addaasi Mahad Maxamed Salaad oo todobaadyadii la soo dhaafay ka jeestay shaqadii sirdoonka xoogana uu saaray arrimaha siyaasadda iyo wax ka beddelka dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka dhowrkii todobaad ee la soo dhaafay ayaa habacsanaan weyn laga dareemay shaqada hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka taasoo ay ka faa'iideysteen kooxaha argagixisada isla markaana ay fuliyeen weerarro kala duwan laga soo bilaabo dabayaaqada sanadkii 2022 shaqada hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay ahayd mid aad loo amaanay kadib markii ay dhunta jilow ugu duubtay kooxaha argagixisada ee doonayay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed waxana aad u yaraaday qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee ay geysan jireen xubnaha kooxdaasi kadib markii ka hortagida arrintaasi ay shaqo badan ku bixisay hay'adda nabadsugida Mahad Maxamed Salaad oo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud u magacaabay agaasimaha guud ee hay'addaasi ayaa shaqo ballaaran ka qabtay hay'adda dhexdeeda waxaana uu isbeddelka ku sameeyay qaababkii ay u hawlgali jirtay taasoo ka dhigtay hay'adda mid tayadeedu ay sareyso kana hortagta dhagarta argagixisada shacabka ku nool caasimadda ayaana aad uga nastay dhagartii kooxaha qawaarijta taasoo isku jirtay dilal qorsheysan iyo qaraxyo laga fuliyo magaalada caasimadda ah hasa hatee dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay ayaa la dareemay hoos u dhac weyn iyo isbeddel ku yimid shaqadii hay'adda nabadsugida taasoo keentay in ay fursado helaan kooxaha argagixisada
dibna u soo celiyaan weeraradii ay ka fulinayeen caasimada iyo deegaanada kale ee ku xiran arrintani waxa loo sababaynayaa in hoggaanka hay'adda nabadsugida uu ka mashquulay shaqadiisa isla markaana uu diirada saaray arrimaha siyaasadda ee haatan taagan gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka mahad maxamed salaad oo iskaga dhaqaaqay shaqadiisa nabadsugida ayaa hadda ku hawlan sidii ugu qancin lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda inay taageeraan qorshaha ay dabada ka riixayso madaxtooyadu ee wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah toddobaadkii hore ayay ahayd markii dagaalyahanno ka tirsan khawaarijta ay gudaha u galeen hoteelka SYL oo aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho halkaasoo saacado badan ay ka dhex dagaalamayeen waxaana arrintaasi aad loogu canaantay hay'adda nabadsugida oo ogaan kari weyday weerarkaasi loo qorsheeyay aagga madaxtooyada qaranka sidoo kale xooga ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ayaa waxay weerar culus ku qaadeen fariisimaha ay ciidanka dowladdu ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka weerarkaas oo ka dhacay saldhigga Buslay oo qiyaastii 17 kiiloomitir dhanka koonfur kaga beegan caasimadda Muqdisho ayaa garaaftay nolosha ilaa 7 askari iyo 10 ka tirsan shabaab sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka oo ku sugnaa xeradaasi sargaalkan oo codsaday inaad magaciisa la soo bandhigin maadaama aan loo ogolayn in uu la hadlo warbaahinta ayaa waxa uu intaa ku daray in ay jirto waxyeelo dhaawac ah oo dhanka dowladda ah Al-Shabaab ayaa sheegatay in 17 askari ay ku dileen weerarkaasi kooxda xagjirka ah ayaa inta badan soo bandhigtay tirooyinka khasaaraha oo ka badan kuwa ay dowladdu sii daysay sheegashadooda si madax bannaan ilaa iyo hadda looma xaqiijin karase cabdisalaam guuleed agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka soomaaliya oo bartiisa twinterka uga falceliyay weerarkaas ayaa waxa uu su'aal ka keenay sida hay'adda sirdoonku ay ku heli weyday xogta duulaankaasi weerarkii lagu qaaday ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee deganaa magaalada muqdisho duleedkeeda ayaa muujinaya habacsanaan weyn oo dhanka sirdoonka ah sidee al-shabaab u abaabuleen boqolaal dagaalamayaal ah oo baxsaday haddii fila soomaaliya aysan sugi karin ammaanka duleedkeeda sidee dalka u ilaalinayaan waa waqtigii hubinta dhabta ah lagu samayn lahaa shaqada hay'adda nabadsugida ayuu sheegay guuleed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxda dowladda ay u baahan yihiin inay ku mashquulaan arrimaha amniga intii ay xoogga saari lahaayeen arrimaha la xiriira siyaasadda iyo dastuurka iyadoo uu jiro musuqmaasuq iyo isdhexgal siyaasadeed dowladda iyo hay'adaha amniga waxay diirada saaran tahay dagaalada muhiimka ah ee ka dhanka ah khawaarijta iyo u diyaar garowga sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay amniga ugala wareegi lahaayeen hawlgalka midowga Afrika ee ATMIS oo baxaya dabayaaqada sanadkan 2024 hoggaanka dalka ayaa si weyn ugu mashquulsan arrimo siyaasadeed gaar ahaan sidii baarlamaanku u meel marin lahaa wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka taasoo hadda aad moodid in looga mashquulay arrimihii ammaanka ee aadka u soo wanaagsanaanayay sanadihii dambe kooxda khawaarijta ah ayaa geysatay ku dhawaad 10 weerar oo iskugu jira qaraaxyo iyo kuwo toos ah oo ay la beegsatay xerooyin ciidan tan iyo markii ay bilowdeen xiisadaha siyaasadeed ee salka ku haya dhammaystirka dastuurka madaxda dowladduna ay halkaasi xoogga saareen waa hagaag maamulka ku meel gaarka ah ee SSC Qaatumo ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay laascaanood weli ula dhaqmayso sida inay hoos tagto Soomaaliland kadib markii ay sheegeen in mashaariicdoodii loo wareejiyay dhanka Hargeysa maamulka ku meel gaarka ah ee fadhigiisu yahay magaalada laascaanood ee SSC ayaa cabasho ka muujiyay dhanka dowladda Soomaaliya
iyagoo sheegay in mashaariicdii deegaankaasi ay dawladdu marisay dhanka Soomaaliland sida uu sheegay ku xigeenka hoggaamiyaha guud ee maamulkaasi Dr. Maxamed Shine. Dhowaan mashruuc waxbarasho oo qiimihiisu gaarayay $60 milyan ayay heshay dawladda Soomaaliya. Balse xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca Soomaaliland qoonto ahaan u siisay $72 milyan, taasoo muujinaysa in SSC qaatumo qoontadeedii lagu daray xagga Soomaaliland. Madaxweyne ku xigeenka maamulka SSC qaatumo ayaana sheegay in arrintaasi ay ka muujinayaan cabasho xoogan, isla markaana aanay doonaynin in qoontadoodu ay tagto magaalada Hargeysa maadaama ay kala baxeen iyaga iyo Soomaaliland. Horeyna ay u sheegtay dawladda dhexe ee Soomaaliya in SSC qaatumo ay tahay maamulku meel gaar ah oo ay goonidiisa ula macaamilayso. Soomaaliland oo wax ka badan 15 sanadood gacanta ku haysay deegaanada SSC qaatumo ayaa laga soo raacdeeyay 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii 2023, kadib muddo 8 bilood ah oo ay halkaasi ku dagaalamayeen militariga Soomaaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC qaatumo. Cabdulqaadir Firdhiyo oo loo doortay hoggaamiyaha maamulka SSC qaatumo ayaa yimid magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi uu kula shiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi, kaasoo sheegay in dawladda dhexe ay maamulku meel gaar ah u aqoonsatay SSC qaatumo. Hase yeeshee, imika qaatumo waxay ka dacwoonaysaa in weli dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ku socoto jadwalkii hore ee wax iskugu darsanaayeen Laascaanood iyo Hargeysa, iyadoo mashaariicdu ay weli ku dhacayso dhanka Soomaaliland. Soomaaliland ma jiro waxay hadda geysoho dhanka SSC qaatumo, iyadooba halkaasi aan laga ogolayn in ay tagto cid ka socota Soomaaliland ama xil ka haysa ama xitaa ciidanka militariga Soomaaliland. Lamana oga ilaa hadda waxa iska bedelay mowqifkii xilligaasi uu cadeeyay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo ahaa in dawladda Soomaaliya ay gaarkooda ula macaamilayaan dadka reer SSC qaatumo ee deegaanadooda ka saaray Soomaaliland. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Hindiya ayaa goobjooga ka noqotay dhageysiga maxkamadaynta muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraya 35 xubnood kuna sugan saldhigga Yellow Gate ee magaalada Mumbai, waddanka Hindiya. Maxkamadda Kala Goda ee magaalada Mumbai ayaa waxaa ka furmay kiiska muwaadiniintani Soomaaliyeed, iyadoo safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Hindiyana ay u qabatay qareenka lagu magacaabo Feshwacheta Sengab oo maxkamadda horteeda uga doodi doona muwaadiniintani Soomaaliyeed ee lala xiriirinayo falalka burcadbadeednimo dhowaana ay qabteen ciidamada badda ee dalka Hindiya. Dawladda Hindiya ayaa dhowaan magaalada Mumbai waxay geysay 35 ruux oo burcadbadeed Soomaaliya aha maalmo kadib markii ay ciidamada badda hawlgal ku furteen shaqaalihii iyo markabkii MV Ruin. Hawlgalkaas ay ka fuliyeen biyaha caalamiga ah ee u dhow xeebaha Soomaaliya. Afduubkii bishii December ee sanadkii hore lagu qaatay markabka MV Ruin ee uu ka dulbabanayay calanka Malta ayaa ahayd markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2017 oo lagu guuleysto in markab nooca xamuulka ah ay qabsadaan koox burcadbadeed. Maxkamaddani ku taalla dalka Hindiya ayaa la filayaa inay ka dul yeeriso dhalinyaradaasi Soomaaliyeed xukuna dhaadheer oo aysan ka soo waaqsan karin, balse dawladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wada dadaalla ay ku doonayso in marka la xukmiyo maxaabiistaasi kadib loo soo wareejiyo xabsiyo ku yaalla Soomaaliya si ay halkaasi ugu dhammaystaan xukunada dhaadheer ee lagu rido. Balse lama oga sida arrintaasi ay ugu guuleysan karto dawladda federaalka ee Soomaaliya
iyadoo kiiskani ay wadamada gacanta ku haya ee reer galbeedka iyo Hindiyaba u arkaan kiis culus oo ka dhacay biyaha caalamiga ah. Raysal wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa soo saaray qoraal dheer oo jawaab u ah diidmada madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo Sheikh Shariif ay ka muujiyeen wax ka beddelka dastuurka iyo dadka dooda ka dhigtay maqnaashiyaha Puntland iyo Somaliland. Qoraalka uu kaga jawaabay hadalkii wadajirka ahaa ee ka soo baxay Farmaajo iyo Sheikh Shariif waxa uu ku yiri Cali Maxamed Geedi, Farmaajo iyo Sheikh Shariif waxay sheegeen in aan dastuurka la dhammaystiri karin inta ay maqan yihiin Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland ma maqna ee wakiiladii matalayay labada aqal ee baarlamaanka ayay dhex fadhiyaan oo ka shaqeynayaan. Sidoo kale waxay ka mid yihiin golaha xukuumadda ee lagu jaangooynayo siyaasadda qaranka. Mudane Shariif iyo Mudane Farmaajo waxay la hadlayaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka, isla markaana waxay xaqirayaan oo iska indha tirayaan in xildhibaanada iyo sanatarada ay matalaan shacabka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Marka hore labada madaxweyne waxaan kula talinayaa waa xildhibaane in afkaartooda iyo aragtidooda ay baarlamaanka geeyaan midda kale siyaasi waa matalaad madaxda dowlad goboleedyaduna iyaga ayaa shacabkeena u soo dooray wakiilada siyaasadda ee golayaasha qaranka oo iyagu xaq u leh wax ka beddelka dastuurka. Inteena kale ee siyaasiyiin ama waxgarad kale ahna talooyin ayaan ku kordhin karnaa go'aanka se baarlamaanka, ayaa iskale ayuu tilmaamay. Axdi qarameedkii federaalka ku meel gaarka ahaa ee baarlamaankii toddobaad ayaa ka beddelay qodobkii ku koobayay in xubnaha golaha wasiirada laga dhex magacaabo baarlamaanka kadib soo jeedinta shirweynihii ergadii 3,000 ee dib u heshiisiinta bulshada rayidka Muqdisho 2007, uuna shirgudoomiyey Allaha u naxariiste madaxweyne Cali Maxli Maxamed oo go'aankaasi lagu soo caanamaalay oo waxaa meel martay in la magacaabi karo wasiiro aqoonyahano waayo aragyo oo aan xildhibaano ahayn. Sanadkii 2012 markii dowladda laga saaray ku meel gaarnimada, dowladdii madaxweyne Shariif iyo ergooyinkii 825 xubnood ahaa ee shirweynahaasi waxay beddeleen muddo xileedkii dowladda ee 5 oo ku qornaa axdigii federaalka ku meel gaarka ahaa, waxayna u beddeleen muddo xileed 4. Go'aankaasi laguma faa'idin oo wuxuu yareeyay muddada loo adeegayo shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah sanadka 1 waxa uu ku dhammaadaa dowlad dhis ilaa xukuumad cusub, xilal kala wareejin iyo in maamulka cusubi uu la qabsado nidaamka shaqada, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Sidaasi daraaddeed, maadaama isbeddeladaasi uu ku soo socday dastuurku, waxa uu sheegay inaanay jirin wax hadda diidaya qorshaha wax looga beddelaya dastuurka ee ay waddo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Maxamed Geedi ayaana muddooyinkii dambe loo arkayay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ay aadka u kala fog yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan u siqa wararka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa qoraal dadka ka yaabshay bartiisa Facebook-ga soo dhigay saacada uun kadib markii la dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamadii uu watay, qaar kalena nolol iyo geeriba lala yahay. Qoraalka wasiirka ayaa u muuqday mid uu ku difaacayo xukuumadda uu ka tirsan yahay, isla markaana uu xoogga ku saarayo arrimaha siyaasadda halkii la doonayay inuu ku mashquulo shaqadii loo xil saaray ee wasaaradda gaashaandhigga oo kaalinteedii ku fashilan. Sargaalkii 2aad ee ugu sarreeyay ciidanka xasilinta caasimadda ee booliis militaariga iyo askar badan ayaa lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Buslay ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna dadku aad ula yaabeen warka uu soo qoray wasiirka gaashaandhigga iyadoo dhacdadaasi ay taagan tahay.
وسيركا يا قرال كا داتكا وكغيا بي وحاو كيرين نبان كوفري دونين يوسان كورارين خرالو يري حد إبر ميا حد داتكي سياركتيدو دا كليبتي قرال كاني وحاي وزيركا سيادقو وعنان تين إنو يهي نشاقدي سي كوفاشل ما يسلامركانا لغاها لغالي هاولان لودرسان وراكي وجود جنبية سومالي دوانا غاين تان نبادقلي.